gudoomiyaha gobolka Sool Cabd Khayr Dirir ayaa kulan la yeeshay qaar ka mid ah maayarada ka hawlgala degmooyinka hoostaga gobolka Sool iyo sidoo kale isduwayaasha isagoona ka xog wareystay habsami socodka hawlaha shaqo ee u hayaan bulshada ku dhaqan gobolka Sool waxaana halkaas ka hadlay qaar ka mid ah maayarada iyo sidoo kale isduwayaasha waxaana hadaladoodii ka mid ahaa hadda halka waxa isku nimi kulan ah wadajir iyo iswareysi xub wixii ku saabsan u diyaar garowga iyo ka hortaga abaaraha iyo dhulka ta xaaladda abaarta waxaa jirta warbixin degdeg aan rabnay inaan shirkan aan u qabsanay waxaa jira gobolku kala badh ahaan kamana diin dayrtii hadda dadku soo dhaafay kuugii hore ee abaartu jirteen kamaba diin marka badh ahaan gobolka guud ahaan waxaa ka jirta abaar in badan soo socotay qaybo kalena waa la isugu tagay oo wixii roobka da'ay baa la isugu tagay taana maxaan kuusha culays iyo waxaa isfuulay iyo maxaan kuu sheegaa inay ka dhashaan sida warbaahinaha badankooda waad ku aragteen dadkii waaweynaa u dhimanayo caruurta iska badaya jaleeco dadkii waaweynaa u dhimanayo ayaa xataa jirta biyo yaraan baa jirta oo waxa weeye dalku wax biyo ku filan dee muu lahayn dhankiisa bare saabka gobolka Sool Cabdi Khayr Dirir ayaa isaguna faahfaahin ka bixiyey kulankan uu la yeeshay isuduwayaasha iyo maayarada degmooyinka hoosta ee gobolka Sool war lehlaaba tale leh ayaa su-aalada ku maamahdaa waxaan isugu nimay inaanu xogo rasmiya ka helno annagoo awal horeba ka haynay haddana xogo faahfaahsan oo biyo kama dhibcaana inaanu ka helno guud ahaan gobolka degmooyinkiisa iyo xaaladdu ku sugan yahay runtii maayarada waxaan uga mahadcelinayaa inay warbixin waafiya ka bixiyeen degmooyinka ay ka yimaadeen isuduwayaasha aan sheegana runtii waxaan uga mahadcelinayaa iyaguna inay xog rasmiya ka hayaan hawsha qaran ay dalka u hayaan saad la socotaan gobolka waxaa soo martay sanadkii hore uu la qabay gobollada dalka abaartii dheerayd ee khatarta ahayd ee aafaysay dad iyo dunyaba haddana labadii sano ee ugu dambeysay run ahaantii gobolka xagga hoose ama nugaasha dadku yidhaahdaan ama degmada taleex iyo yugo mataqaanay xudun jiidaa kadii degan laamiga hoos ahaan labadaa sano ugu dambeysay roob ma helin hadduu helana meelo yaryar oo farakutiris ayuu ka hela wixii ka sarreeya dhagaxa ama laascaanood xagga hawdka ka xiga ilaa iyo meesha leh boocame ilaa iyo meesha la yidhaahdo bale harac ama xuduud aan la leenahay gobolka buu hoodle ayaa sanadka roob ka da-ay iyaguna waxay la ceeryoomayaan oo ay la daala dhacayaan dadkii ka yimi guud ahaan gobolka intiisa kale iyo dad ka soo barakacay ama ka soo hayaamay maamul goboleedka soomaalida ee puntland laakiin waxaan cid walba faranna aan u sheegaynaa in xaaladda gobolku guud ahaan nabadgelyadu ay tahay mid fiican boqolkiiba boqol waxa nabadgelyo waxbaa hadda maanta ka jirtaana aanay jirin dhan walbana xagga nabadgelyadu aada iyo aada wacan tahay kana soo horeynayso una yahay gobol nabadgelyadiisu boqolkiiba boqol isku halayn karayo laakiin xaaladda abaareed ee markii horena gobolka haysay heshay inay sababtay barakacyaal fara badan iyo xeryo fara badan oo gobolka meelihiisa kala duwan ku urursan Mawlid Cali Star TV Last time.